hormuudkeedkan wuxuu ka soo baxay beesha biyamaal oo iyadoo ahayd mid dhigtay gogoshan tacsida iyo tiiraanyadaba aynu isugu nimid ilaahay uu naxariisantii naga dhimatay samiriye imaan waafinay naga siiyo hormuudkeedku wuxuu leeyahay kow waxaan ayidaynaa annagoo ah jaaliyadda boqortooyada beesha biyamaal ee magaalada nairobi go-aanadii ka soo baxay shirarkii beesha biyamaal ee ka kala dhacay magaalooyinka kala ah muqdisho usa canada iyo dhammaanba caalamka intiisa kale laba beesha biyamaal waxay soo jeedinaysaa dhacdadii 4-aatankii julaay laguna laayay ciidankii qaranka ee 4-iyo-tobanka oktoobar kulliyaddii tobabarka ee muqdisho ee lagu sameeyey in laga sameeyo baaritaan dhab ah oo daahfuran. Waxay la tahay cidda laleeyahay baaritaan dhab aha samayso dee way caddahay kulliyba dee ma aha kuwii lagu tuhmayaba inay laayeen. Saddex waa in ciidanka qaranka ee 4-iyo-tobanka oktoobar lagu celiyaa goobtii ay ka howlgeli jireen kana gudan jireen waajibaadkooda qaran sida firfircoon ee geesinimada lahayd yaa ku celinaya ma kuwii ka keenay halkaasina soo su-aal kale ma ah iyo cidda ku celinaysa ka gudanaya qaranka marxaba shan beesha biyamaal waxay su-aal ka qabtaa ciidanka ku guulaystay waajibaadkooda shaqo sababtii loogu qaaday feelcelin magaalada muqdisho maa dib u tababarid weeye arrintaas saasa looga jeedaa way isku filaayeen tababar ku filanna way haysteenna waay dib loogu celiyey lix beesha biyamaal waxay waa inay helaan bay yidhaaheen ciidankaasi dhaawaca culculus ah ee yaalla magaalada muqdisho adeegyo caafimaad oo dibadeed sida ugu dhaqsiyaha badan kuwa xaqdarada lagu laayeyna waa in laga helaa ama laga bixiyaa magdhow ku habboon toddoba beesha biyamaal waxay u mahad celinaysaa dhammaan inta ka dhimatay inta ka dhiidhisay dhacdadii kulliyadda tobabarka muqdisho laguna dhagray ciidanka qaranka soomaaliyeed sideed ugu dambeyn beesha biyamaal waxay mahadcelin gaar ah u mahadcelinaysaa walaalahooda beelaha dareed ee garab istaagga buuxa u muujiyey waljadiir bidikr caawa halkan qabiil odayaashii dareed ee afarta la odhan jiray way isugu yimaadeen halka maqnaa ma jirin mahadnaqaasi marka dhammaantood ay wada xambaarsanayaan aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu madaxweynihii waddanka madaxweynena maakaas wax weeye iyo dowladdiisaba wax kheyr qaba in walba soomaalina kama fileen annaguna kamaana fileen waxa weeye ninkaasu markuu soo galayba siduu ku soo galay waad ogaateen marka uma tacsiyeen taas waxay keentay macnaha shakiga faraha badan taasaa keentay maalintii isniinta ahayd 4-iyo-tobanka julaay 2023-kii ayaa xarunta jaalasiyaad waxaa lagu laayay askar ka tirsan ciidanka dowladda federaalka soomaaliya ee 4-iyo-tobanka oktoobar askartan ayaa waxaa lala eegsaday qarax iyadoona ay ku dhinteen askar aad u fara badan xarunta waddanka kenya ee magaalada tan nairobi ayaa kulan bararo diiq ah loogu qabtay iyadoona ay soo qabanqaabiyeen jaaliyada diireed ee ku sugan waddankaasi kenya jaaliyada ayaa sheegtay askarta halkaasi lagu laayay in ay u badnaayeen beeshooda jaaliyada ayaa aad ugu xumaatay dhibaatadii loo geystay ee lagu laayay askartaasi waxa ayna dowladda federaalka soomaaliya kaosadan in ay soo bandhigaan ciddii ka dambeysay dhibaatada loo geystay askartooda runtii waxaanu leenahay innaa lilaah wa innaa ilaahi raajicuun waxaa noo taallo tacsi
runtii aad u weyn. Maalinnihii caawa dadkii farxad lahaa sidii runta marta sharafta odayaasha dhaqanka gabadhaha dhalinyarada dhammaan soo dhawaada insha allahu tacaala. Waa baruur diiq ama tacsiyo kuleb anigu baruur diiq ma dhahayo tacsiyaan leeyahay waayo ciidan u baruur diiqanayna ma lahan. Waa musiibo nagu dhacday maalin walbana taagan wiilashii ciidamada qaranka soomaaliyeed ahaa halkaa lagu xasuuqay ee dhibaatada loo geystay dhammaantoodba waxaan leenahay sabir iimaan allah inaga siiyo iyagana jannatul firdaws allah ugu bishaareeyo waalidiintii iyo owlaadii ay ka baxeenna ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ugu bedelaynaa booskoodii wax ka kheyr badan inuu ugu bedelo innagana u noo boganayo. Laakiin waxaan nasiib daraa maalin walba inaan intaan meel iskugu imaano weer cas soo xiran waa nasiib dara inteeda leeg ragga innagana hortanada maalin walba lagu xasuo. Tan waxaa ka horeysay gobolka shabeellada hoose dhibaatooyinka ka dhici jiray hooyo ayeeye 90 jir ah iyo ilmo yaryar oo sagiir ah intii guryo la iskugu keenay lagu gubay sidaanoo kale dunbaa loo barar diiqday bartiya looga dhaqaa. Waxaa ku xigay gudoomiyihii gobolka shabeellada hoose allah yaa raxma waafow sidaasoo kale taa loo diray waa mishin waxa lagu diray waxay ahayd mishin buwa ma ahayn qarax lagu diray waxaan loo dul saaraa oo mar walba la yidhaahdaa waxaa dilay shabaab dadka qoomiyada diraad ee meesha isugu yimi waa maalintii raayo leh maalin laga qiroodo oo laga qaraacmo maalin walba inaynu qiroonaa muhiim inoo ma aha adduunka oo aan jirin oo dadka soomaalida dadka u horreeyey ee wax noqday baynu ahayn maantana waxaynu ku dambeynay inaynu ubeyno oo qaraacno oo muraara dilaacno waa inoo nasiib darro. Waxa muhiimaddu meesha taallaa maanta in laga hadlahay tahay oo inooga wanaagsan wax kasta wixii hore ay naga tageen allah raxmaankaa baynu baryaynaa innamada imika naga geeriyooday ay naga dhintay qoomiyada diraad ku dhintay darteedii wajigeeda allaha u naxariisto ilaahay baynu baryan naxariistaas in ilaahay jana firdowsi geeyo. Walaahi aad baan u qiroonayaa intay ka dadhaliyeena aad baan u jirdhacoonayaa waan uga qaracsanahay geeri maalin walba taagan kala qubnaan maalin walba taagan. Arrinta dhacdayna runtii aad iyo aad baan uga xumahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'un maliya hadal lama badinayo aad baad u mahadsantihiin. Marka hore innaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'un